ururka khayr iyo baroko oo ka dhisan waddanka Finland ayaa shahaado sharaf ay ugu tala galeen gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda qoyaan Cabdikariin Axmed Mooge ku gudoonsiiyay magaalada Hargeysa shahaadadan oo ururku soo wakiishay Axmed Shiine oo ka mid ah qurbajooga waddanka Finland munaasabadan shahaadada lagu gudoonsiinayay gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan qaar ka mid ah xubnaha hiilka caasimadda siyaasiyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee waddani iyo qaar ka mid ah xubnaha la dagaalanka qabyaaladda ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Shiine oo sharaxaad ka bixiyey sababta shahaado sharaftan loo soo gaarsiiyey gudoomiyaha la dagaalanka qabyaaladda sidoo kalena uu gudoonsiiyey shahaadadii uu wakiilka ugu ahaa ururka khayr iyo barako wax la yidhaahdo cadceed sacab laguma qariyo anigi nuurkan iyo ololahan cidhibtirka qabyaaladda wuxuu gaadhay daafaha adduunka waa kaa sababay in yurub laga soo diro shahaadooyin iyadoo laydin shafrayo laydin xusayo waxaa ugu qiimaha badan bini aadamka qofka ku xusa anigu wakiil baan ahay dhalinyaro urur haysa oo ka dhisan waddanka Finland ururkaasoo khayr iyo barako la yidhaah guddoomiye uu yahay Xasan Cumar Hurre xoghayna uu yahay Ibraahim Qaasin Cismaan ayaa waxay garteen in ay soo gudoonsiiyaan oo ay u soo taraafalgarayaan oo u soo diraan shahaado sharaf walaalaha cidhibtirka qabyaaladda aniguna soo qaadaanay maadaama soo gaaray waddankii Ilaahay nabad igu keenay waa la soo xiriiray walaaladii waxay dhaandeen maalin ku munaasaba ayaanu qaban doonaa maantana Ilaahay maalintii buu ka dhigay waa maalin Jimcaha waa maalin shanay bishu tahay October inta ka kuxigtay ee waan waxaanba waa shahaadadii iyo gudoonkeedii walaalkii Cabdikariin ayaa ku xusan laakiin anigu dhammaan waa wada xusantiin mudan Cabdikariin oo taa shahaadadii la iga kaasoo wakiishay ee walaalada iyo kaasoo wakiisheen gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha la dagaalanka qabyaaladda Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubnihii ka soo qayb galay munaasabadan oo iyagu si weyn ugu mahadceliyey ururka khayr iyo barako waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxay shaadadani uun tahay inaanu dadaal 3 sano socday oo nafur ahaa oon cidna waxba u sheeganayn oo tabarucaadka xubnaha qabyaaladiidku ay bixiyaan ku socday runtiina shaqo wanaagsan ka qabtay Somaliland iyo geeska Afrikaba waa codkaygu marka wacyiga dadka la dhisay uu gaaray inta af Soomaaliya ku hadashaba marka shahaadadani waxay nooga dhigantahay inaan dadaalka sii wadno inaanu sii labanlaabno inaanan daalin 3 sano kale iyo 10 sano dambe inaanu dadaalka sii wadno marka wayna soo gaadhay waxa fariintaas inaan waxaan u qaadanayna shahaadada inay tahay uun dadaalka joojinina dadaalka sii wada waxaan anagana maanta milko iyo maamuus iyo qadarin noo ah in aanu soo dhaweyno Axmed Maxamed Faarax oo ay soo wakiisheen ururka khayr iyo barako si ay uga marakacaan dadaalka aan hiilka iyo hoolkaba leh ee ay wadaan ololaha ciribtirka qabyaaladda oo ay ku gudoonsiinayaan ololaha ciribtirka qabyaaladda oo gudoomiye u yahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan marka waxaan si milgal anaguna aan uga gudoonaa hadduu lahay raado shahaadadaas qiimaha leh waxaan anigu qabaa ururka maanta in Cabdikariin iyo Cabdifataax iyo Maxamed Cabdi iyo Xamdi iyo ay hogaaminayaan haddii loo adeegsado arrinta kala qaybsanaanta ee dalka maanta ka jirta inay wax u gudan ka tarayaan marka waxaan soo jeedin lahaa fariinta maanta halkan hiilka uga ah ururkan qabyaaladiidka siyaasad ahaan la dhiso weliba khaasada dowladdu ha taageerto iyaduu danaheeda ka turjumi doona xafladeen aad baan soo dhaweynayaa waan mahadinayaa walaalaha khayr iyo barako ee dulbaba Finland ka soo xusay ururka la dagaalanka qabyaaladda waa shahaadada waxaan u arkaa in la siiyo dhammaan luna dhiiri gelinayo in noqdo anaa waa digu jiraayee ururka khayr iyo barako iyo ururka qabyaaladda la dagaalanka anu taageerayaashan ku jira qabyaaladda la dagaalanka waddankeenu hawl badan buu u baahan yahay hawl aad culus buu u baahan yahay Saddam waya arag telefishka saab Hargeysa.